markaan oo markaa furo gambareerkeer si muuqaalada ay ku soo gaaraan garab media center. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horseed Funny Media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelkani oo aad soo booqato, subscribe ino saar urix gambaleelkeer si markaa ay kuu soo garaan muuqaaladeennii ugu dambeeyey. Daawadayaal, maanta waxaanu ka soo hadli doonaa jilaayadda caanka Alicia Panwar oo haatan dib u soo go'atay waayaheedii Cishqi Meen Meer Jawaan ama musalsalkii jila Jacayl Dilaama noqon karaa. Gabadhana ayaad ku daawateen musalsalkaasi. Aad ayay u jecleed daawashada ama sida uu ahaa Alicia Panwar, maadaama ay ka mid ahayd atariishooyinkii ugu cajiibsanaa ama bandhigyada la yaab kale ku soo bandhigay musalsalkani Jacayl Dilaama noqon karaa. Waxay sheegtay in ay aad ugu xiistay daawashada telefishinka, iyadoo weliba aad ugu faraxsan musalsalkeeda cusub ee Pratis Mary Gudiya oo haatan ay ka tahay hogaamiye. Jilaayadda ayaa musalsalka Brad dhowaan markaa soo saari doonta weliba telefishinka Star Plus ayuuna ka bixi doonaa. Korinta aysan bilaabin waayaheeda cusub iyo musalsalkani cusub, Alicia waxay bartay Instagram-ka ku caddaysay wax ku saabsan jacayl ay markaa iyo caanbixiddii ugu weyneed ay ka qaaday Jacayl Dilaama noqon karaa oo Colors TV ka baxayay. Alicia Panwar waxa ay soo boostay garaysay markaa sawirka musalsalkii ka baxay Colors TV ee Jacayl Dilaama noqon karaa. Waxa ay qeexday ama ay u mahadcelisay sameeyayaashii iyo janalkii markaa sii deynayayba. Alicia waxay ku heshay caanimo aad u ballaaran doorkeedii xumaa iyo doorkeedii wanaagsanaaba oo ay labaduba markaa si wanaagsan u jeshay shooga, halka daawadayaashu ay aad u jeclaayeen magaca Arohi, sidoo kalena ay aad u necbaayeen Tara. Waxay laakiin labadooda ay ahaayeen laba qaab oo kala gedisan, nacayb iyo jacayl oo ay gabadhu si saxa markaa u jeshay. "Waan jecelahay," ayay tiri Jacayl Dilaama noqon karaa, iyada oo markaa soo dhigtay sawirkiisa barta Instagram-ka. Taageerayaal fara badan ayaa sugila showga ama musalsalka Brad ee Star Plus ka bixi doona ay gabadhani wado. Waxa ay u rajaynayaan jilaayadda in uu noqdo musalsal fiican. Waxa ay weliba isha ku hayaan daawadayaasha in ay gabadhaasi la timaado musalsal cajiib ah iyo jilin cajiib ah. Arohi ama Tara Alicia Panwar waxa ay doorarkaasi ku soo jeshay qaab run ahaantii dadka jila filimada musalsalaadka ay gacan u taageen. Gabadha ayaa waxa ay si saxa u jeshay baa la leeyahay labada doorba marka loo eego. Tusaale, doorkeedii nacaybka oo ay Tara ku jilaysay waxa ay ahayd gabar dilaa ah, gabar wax disha, gabar aad u neceb dadka khiyaamada badan. Labadaba waa ay ku guulaysatay marka la barbar dhigo doorkeedii Arohi ee jacaylka iyo sidoo kale naxariista ku dheenaa oo ay iyadu jilaysay. Daawadayaasha ayaa markii ay cod u qaadeen labadaasi door, waxa ayse aad u jeclaadeen doorka Arohi sababtoo ah waa door jacayl oo naxariis badan daawadayaashana u roon. Hase ahaatee, marka ay arkaan Tara iyo qaabka ay u jeshay, waxa ay leedahay bay yidhaahdeen taalanti ama karti ka duwan kartiyada atriishooyinka kale lagu arkay. Sidaas darteed, Alicia Panwar waxay ku heshay musalsalkeeda Brad oo dhowaan ka bixi doona telefishinka Star Plus. Warbixintiisana aanu halkan idinkaga soo gudbin doono. Sidoo kale, maalmahan waxaa la isla dhex marayaa iyada iyo sidoo kale darashteed dhammay in ay iswajihi doonaan dagaal dhanka iyo jilinka. Hase ahaatee, wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku haya Horseed, subscribe u saar, sidoo kale la soco muuqaaladii u dambeeyey.